12 sanadood oo talada dalka wuxuu kulmi yahay hargeysa biyoolayaal iyo booyadayaal u dhaaminayaan bay imaadeen waxana maanta mudduxiloodkoodu dhamaanayaan iyadoo booyadihii iyo biyoolayaasha caasimada ay ka dhaaminayeen qofka aragtidiisa cabira jeel buu ku jiraa war xukuumadii shacabkii waxa haysaa cunah laakiin shacabku kama yeelayaan haddii cunahii la qabtay inay naftu ka baxdo shacabka waxa la gudboon naftooda inay badbaadsadaan tan ku hadlaya maanta waa afka shacabka ayaa xisbi maaha xildhibaan barkhada jaamac batuun oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada somalilan ayaa walaac xooggan ka muujiyey xaaladda ay bulshada somalilan ku sugan tahay waxaana tusaale u soo qaatay sicir bararka miceeshadda shidaalka iyo sidoo kale leedhka xildhibaan barkhad jaamac batuun oo warbaahinta kula hadlayay magaalada hargeysa ayaa xukuumadda somalilan ku dhaliilay inaanay waxba ka qaban adeegyada waxbarashada biyaha iyo sidoo kale caafimaadka dunida dowladaha ka jira dad iyagoo ku hoos noolay falsafadda dowladnimada u samaystaan waynu garanaynaa inaguna somalilan haddaynu nahay doorashooyinka waxaan u galnaa ee xukuumadda aynu u doorannaa ee dowladnimadeena aan u ilaashannaa baahidaynu ka leenahay waxa ay tahay kow inay dowladda aynu ka helno adeega amniga ummaddeedu inay amni ku gamaado oo ay adeeg amni ugu adeegto laba inay waxa la yidhaahdo ay ka hesho biyo dowladdu ay bixiso oo muwaadiniintu baahi biyo ayna haysan saddex inay xukuumaddu caafimaad bilaasha ay siiso muwaadiniinteeda afar inay xukuumaddu ay waxbarasho bilaasha siiso muwaadiniinteeda ilaaha adeega bulshada aasaasiga u ah baarlamaanna kama shaqeeyo goola deegaanna kama shaqeeyo xisbiyo mucaaridina kama shaqeeyo suldaanna kama shaqeeyo shirkadana kama shaqeeyaan cidda mas-uuliyaddaasi saaran tahay waa xukuumadda muddo sannada baa laga joogaa markiina la doortay ee shacabka somalilan milicda ay noo istaageen ay codkooda na siiyeen waxay nagu calmasheen may ahayn inaan isku qabin lahay waxay nagu calmasheen may ahayn inay qaadaan naga helaan waxay naga filayeen inaanu qadarinno oo qiimahay na siiyeen mid leegaanu siinno kamaanu leexana tiibaan u taaganna waxa muuqata shan sanno ka hor xukuumadda hadda kulmiya waxay dalka timid iyo tii ka horraysaba 12 sannadood oo talada dalka wuxuu kulmi yahayay hargeysa biyoolayaal iyo booyadayaal u dhaaminayaan bay imaadeen waxaana maanta mudduxiloodkoodu dhammaanayaa iyadoo booyadihii iyo biyoolayaasha caasimada ay ka dhaaminayaan wax kale marka laga yimid waanu la soconnaa tacadiga dhacaya qofka aragtidiisa cabira jeel buu ku jiraa suxufiyiintiina intan bartan joogta hanjabaadan laydinku hayo waanu ogna waxaanu ognahay oo somalilan ay ka warqabtaa xoriyatulqowlkii sida xukuumadda kulmiyey ula dagaalanto saddexdaas suxufiya ku xidhan maxay tahay jeelka weyn ee maxamed cabdi iligu ka mid yahay waxaa lagu haystaa sideed baahida bulshada iyo danahooda aad mar kasta tooshka ugu fiiqaysa war xukuumaddii shacabkii waxa haysaa cunah laakiin shacabku kama yeelayaan haddii cunahii la qabtay inay naftu ka baxdo shacabka waxa la gudboon naftooda inay badbaadsadaan maalintaan oranno waar dalku doorashuu rabaa waxaa la oranaya waa qarandumis war doorasho qabta ma qarandumis baanu ku nahay war ummaddu biyaha heesha ma qarandumis baanu ku nahay war ummaddu caafimaad heesha ma qarandumis baanu ku nahay war ummaddu layd dowladeed ha hesho haddiina heli karayna dowladdu waa ka kaantaroosho ma qarandumis baanu ku nahay aqliga dalka joogaa waa ka noocaas maanta wax kale marka laga yimid waxay maraysaa laydhkii intaas hor dhaca ayayga ahayd oo dadkan doonayaa dowladnimada adeegyadeena faansiiyo 0.84 ayuu unitka laydhkii maraya yaa khalad kale ma shirkadaha leh war dowladaha adduunyada waxaa loo doortaa inay kantaroolaan
كنترول باوركو والدولدة أود وحكلا هكذا جنا عصت هذا الشعب كقبطة والدولدة وراقب يسوس عرين ويفلوه نين جنا عصداء وشدال كي قالوا كويهين وشقال أي وسجيو وقريه كتير كريهين حديد دولة نمدي أي لحساب تمي كري ويدا ورم ويدا وارم حتى نص ميسان أما أي كبي ويدا يض مرك كوادا رفان عدة موادين تحقق يقول لي هنا لا يرها لأن واحد حكومة شركة برايفة ما وأنا هم بليانة يادت كدمير كلا الرئيح من دجاح ديدة دول مجا دون أي دولة نمو دمانات قادين لشود شعب كعاصمة ده هرجيسا يجوا بلدنا وحلا جد إنه يقصوا بحان نفط عنا هي تاجن تهي إنت أنا نفط كبحن حقوق دودة إن السلم يو عبران أو الشيكتان باهيدو دبيو عفماد لايد يأديك بالشو أنا حكومة دوقة من أغلى وشرعا وحلا أقبل كريما أن نجدت قوة نادرتين إن أنا نكرد إنه كعدو قوة كعدو قوة ما هكذت قوة هذلي كعدو قوة وكحيل كهيا الحكومة جا إن دت كيسة أن حقوق دودة دوري حيلة يحبس اللي مرة بعد ما نكون علينا ياه، ورسوحف جوار هالشيء قو، هداني لهذا مدن بيلا قرنبا، ورمدوا عفمات ي بي يلا يرتبنا هالشيء، مدن بيلا قرنبا نكونا، ومدة صار واحد لنا، عد كودا نكتشوجنا، كأموس منه، عرو كودا نونا، عدالة دين تهلا يان يجان مثلنا، وحلو شيء جيا، بالتصالة ندسينا يا كوبان، وارأسكاري كتشينجت كتشيرا لبا قلا. أين الدولة دولة إرسيني؟ أين الدولة دولة ميس وعدو حن وصدع عسبتال وجيني؟ أين الدولة دولة سكول بلا شيء أين سيني؟ أين الدولة دولة بيا وكالة كإمادة جوريس أين كوتشرين؟ أروح قاعدنا يا بقول دولار أي توم عن تدو تلا برلا مكو كرديان؟ أدري خلا صوت ما يو؟ اللي لا يا هاي حبط قاعدة؟ ما إنه هر جلكو حقوق دي سو حد لا يبع أسكري جاس؟ مسوينه حرق يا حبض وكله هري ماذا قوة عن حقوق دي سنورين أي سجن له شيء سيصير ده حبض ورسكري جن تجد شو جن مانتا حافظة حدا يرتهر جيس دجن وحمدان يهينو بيهلو ماركو اللي هذا قصة عد عن كوستا السعر برك واحد مرة عشان يلا عتن دولار اللي هذا لا يركينه صفر بنتي اير فور يونت بالله قديك برايس كيسي where does it from حاجة كي ما نسأله قال عنه عز وحي وقادين هنا وحي هاي الوقت ورسد الله أقبل كريا نرش النوعنا وردلك الدولة دي أنو دور النماذج ورهايده الدولة هاي كم مسؤولة هام عيشة موادين أنتم مليان وردلكم مصدم بقصة عنا يعني أنا جو أت صار مايو مسؤولية عدة لأنو كلا قبل مايو مسؤولية عدة لو هايده الدولة نينك جنا عصدها صلنا ما يبين شركة دي سياد بركتها جي إبرتها كنت هلا محيط الدولة دقعتها كويس سو قعدتها ذا كميبي ورهديد الدولة نمدي أي لا يرسين كري ويدن مواطنينتي ما واحد أواد كري ويدا كنترول باور كده يمشين باور كوا حكومة ده إن الله حساب تنتو دت كا ليرر كبيحية أو تراضو وردوش دالك دكوا قاليوبي هدول محيط يعني شقاري هي كروين كل ذيك السجيو أنا جا كبدي سين إنه ميزانية دقنك وحلاقك والله إلى اليوم رش مواطنينت أغلب وشرعا وحلا أقبل كرايا سينبا وما ومد الصومالي الآن ومد جوبا ومد وتاجن نبتجليه دودا ومد وتاجن دورشة دودا ومد وتاجن ودشير كودا ومد وتاجن بدنيم دودا ومد دوني دا اعتراف كربتا ومد هرمردون إسا هنتا صورنا نوح جارسين كرايا هجامية ضاعت شعب كوح فرايا doorashada madaxtooyada marka aad kala dooranaysaan madaxweynayaash madaxweynaha iman doona shacab oo hayd ka baqo oo qabyaaladna ugu mashxaradina laakiin isla xisaabtan waynu jiraa waanad kala hadashaan leerkiina noloshiina biyihiina caafimaadkiina waxa muuqata xukuumadii aynu ka filaynay 12 sanadood intaas inay maanta fuliso inay askarta ku dayacan yihiin inay shacabka ku dayacan yihiin جوارد عاصمة بسسك بس كوه قادة شن اللي بعتن قف شن اللي بعتن كقفة وقادة وكنتم كن مركب من لبكم كقادة
أول طبعاً كان لترى أن أفتدى بس كلوجش بيا وحي هاي المحي كنت أكون الصومال لنا ما أنت أنا بقولكم بين مريا هدي مالين كلية تبص سكوز استعجان نورش وما دروا استعجس الدنيا دا public transportation إسكا دولة دا بحساء أو ما مشا أو قانت كويس هدي موادين أنت شقي سنة ورنك بس وطها عشان يا كنت أكون لور ككهلية كنت أكون با aan ugu gooyneynin 10 litir oo shidaala labadii loor 10 litir oo shidaala inaka kirish beega muxuu siinaya waxa isaga masarif waa waxa ciyaalkiisa helaya umada waxaan u leenahay duruftiina ka hadla isku soo baxa ka dhiriya noloshiina halista ku jirta xuquuqdiina raasada si salmiye u raasada distoorka idin damaanad qaaday askartana waxaan u leenahay war ku weydiin doodaya idin damqanaya idintiina garanaya yan habad leedu ku dhiibin yan leedu ku oran xabsiga dhiga xuquuqda muwaadininta ilaalinteeda waajib baa idin ka saaran umada Soomaaliland ma aqbali karayso in noloshoodu qanjidhada ay marto oo cunaha xukuumadu hayso waxaan leenahay xukuumada cunahaana ma qaban karay sida afka shacabka anagoo ku hadlayna ma aqbalayna inay naftu naga baxdo nafteedaan u badbaadsanayna layd baan u rabnaa hadeedan bixin kareynin waxaan u rabnaa caafimaad hadeedan bixin kareynin umada u sheega waxaan u rabnaa wax barasho bilaash ah hadeedan bixin kareen inuu madaw sheega waxaan u rabnaa aan biyo bilaash ah oo dawladdu nasiiso hadeedan bixin kareen inuu madaw sheega marka kadib dadka waxa la gudboon inay tala qaataan wadantooda gartaan anaga noomay dooran inay shirkad noo dhiibtaan oo inay yiraahdeen leed nasiya noomay dooran inay wakaalad noo dhiibtaan oo aan biyo bixiya waxay noo doorteen inaan xuquuqda muwaadiniinta iyo xaqooda aanu ka hadalno ballankaygu wuxuu ahaa sareynta sharciga iyo ilaalinta sharafta shacabka noloshooda kow ka taanu ka hadlayna waa taa anagu fuliyaal ma nihina fariinsidayaasha shacabkaana cidda ku socotaana waa xukuumadda tii waanu ku taagana ta goolaha iyo xeerarku baaskareeyay iyo barnaamijyadiisa cid aan adiga ahayn inaan uga sheekeeyaba xid laakiin aad wuxuu ugaalba too subax kasta waad nala joogtaa doodaha ka dhaca danaha ummadda saa looga hadlo wixii xeerareen baaskareenana arkiifyada yaala laakiin waan ka garaabaya xeerasha danaha bulshada taabanaya xeerasha siyaasiga baan naga badnaa ma dafirayo xeerasha siyaasiga gooluhu goola siyaasiye inuu naga noqday ma dafirayo ee goola shacab baan ka dhiganaa sanadkan insha Allah halkan waxaan u fadhiyaa ma aha xisb waa ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta dadku aniga horeba waxay igu doorteen codkooda siyaasiyana milcid ay igu taagnaa inaan xuquuqdooda ka hadlo muusana uga ma haybadeysanay cirana uga ma haybadeysanay cid kalena uga ma haybadeysanay ballanqaadka inuu wadani fulinayo biyo bilaasha inuu wadani fulinayo caafimaad bilariska barnaamijkiisa iyo program buugiisa iyada ku taala shacabka waxa la gudboona markii dhawto laba fariintan faray ay tahay war ninka dooranaysaan waa inuu awoodda shacabka ka boqaa oo maalinta waxaad ku doorataan uu fulin waayo kuu doonaba ahaadee ee biyaad weydaan aad caafimaad weydaan war distoorkiiba xuquuqdiinni dabaanad qaaday soo baxa oo ku soo baxay inaad biyo heshaan oo dawladdu biyo idin siiso caafimaad idin siiso waddo idin siiso leed idin siiso amni idin siiso waxbarasho bilaash idin siiso kuu doonaba ahaad ha ka haybadeysanina xuquuqdiinna aasaasiga ah ee distoorku idin ballan qaaday tan ku hadlaya maanta waa afka shacabka ayaa xisbi ma waa su'aal ma ku weydiinayaa xildhibaan anigu cirka kamaan soo dhicinaya xisbigayga waan jecela siyaasadana anigu uma aqaanii inay tahay interest waxa la yiraahdaa ama danays ee insaaniyad baan anagu waqaana qofku hadduu siyaasadda galana waa inuu meel ku qalajistaa siddeed sannadood baan anagu wadan ahay aanu meel looga dhaqaaq xisbigaygana waan ku faanaya xuquuqdiisana waan dhowraya marka aanu ka hadlayno arrimaha laga hadlayo ee mudaharaadku mudaharaad iyo isu soo baxba kala jiro kan waa isu soo bax nabadgelyo wata article 32 sub tu distoorka ku taala waa raalli baa la yiraahdaa xuquuqda muwaadiniinta ee doorashadu inay waqtigeeda ku dhacdo ayaa lagaga hadlayaa marka ka hor dhici maayo murashaxa madaxweynaha ee xisbiga ayaa maalinta sheegaya weyna soo socotaa dariiqii ay bulshada codkeeda ku siisay weli ma weeyeen mas-uuliyiintana hadda aad sheegayso sixir bararka iyo sidoo kale micaashada labadaba maadaama ay yihiin golaha fulinta ee xukuumadda Soomaaliland waxqabadkaad xukuumadda si u sheegi kartaan ka golihiina marka laga yimaado maxaad kula xisaabtanteen dadkaas maalinta sixir bararka laga hadlayay waa aniga anigu lahaa
وزيركا جناسك جولها نحدي سمرك بعد كاحي هدول مسؤولية دي جودن كل واحد كلاجا قاضو جولها الله غير حكومة دا مسؤولين تحلل كاحية واحد عادستين أنا جولها بو إيمان به جولها بينا نو إيمان به عادستين لكن طلاب شرعية كدران دون طاو وحلا أقبل يا ما هاد درن كشعب كمرك أركان يبرت هي حالة دو تاجن تحي ويمير لا يهنا دم بو مير صندونا أودو وحكو شرتا إلى هاي كعنتيسا وحانا مر لبعض سكال شعبك لما أنا أقبل يا من حل قوتا حاله ومدى غريكو غلا غريكو وتا إيسوكو بحيا أشور تيسلان تدنير تسوق فردي دقاتا أن مرنبكو حسابت من المسؤولية ديس يلا إركامان تلقى مدهارات يا أسكري قاسي ديتا كدولار أما بقولك دولار قادنا يا عيال كيسي تشينغ داي كوشنان روب كاسي قد يلا إركينا من اتكين تامر أيو إنا نكو داوان وانو يارينا مرسد حادي مرا فراد با وانو نكشقين إنا حمسة حيد ورقلان تهافكو سومالي جي سي بي اي تي في هرقيس